Laamaha amniga galmudug ayaa howlgallo ka fuliyay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan oo si wadajir ah isaga kaashanayaan talisyada ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Mudug ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ciidamada amniga oo howlgalkan ka sameynayay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo kormeeray saraakiisha booliska iyo nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Tali xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex ayaa warbaahinta u akhriyay go'aamo amniga lagu sugayo oo ay si wadajir ah u soo saareen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tixraacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Mudug taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha 8-da 2020-ka ayna mamnuuceen ugu horreyn nambar 1 isticmaalka qamrada, isticmaalka muqadaraadka sida qamrada, xashiishka iyo wixii lamida oo la og yahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaanaysa. Lambarka 1 waaye. Lambar 2 mamnuucidda baasalka ama waraaqaha madow ee lagu dhajiyo baabuurta oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaateynaa, haddii qarax la keenaa, markasta lagu keeno dhibaatada 1 uu yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay ayada sidoo kale lambar 3 hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala oqon waayey wixii amniga sugayay iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo daysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qayb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada. Maalmihii la soo dhaafay ayaa magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug waxay marti gelinaysay howlgallo ballaaran taa ay wadaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka siga, waxaana lagu sugayaa amniga magaalada Gaalkacyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdullaahi CD, Raadiyo iyo Telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.